dagaalka ka socdo oo meelaha ka socda khawaarijka lala dagaalamayo aan ku taakulayno mishaarkanaga hal bil aan siino qof dhahay ma jirto. Xildhibaanba gadaasheeda wuxuu ka leeyahay annaga muhiimadeeda waxay ahayd horta maalin kale dowladda ma ka lumina. Marka aan leeyahay waxay xaq u lahaayeen bay heleen, waxaan aaminsanahay inay sax tahay. Xildhibaana hadlaya, adiga fadhiiso, waa sheegatay labaa sareed fadhiiso, waa fadhiiso, xagga fadhiiso. Waa la heshiiyey koow dagaal beeleedyada waxaa iyada ka leeyahay weligood way diri jireen ummadda soomaaliyeedna daaqsinka iyo deegaanada isku haysan jirtay. Aad aan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay towrada tan barakaysan waxaa rabaa inaan ka hadlo hubka sharci darrada ah iyo waxaa la yidhi dagaal beeleedyada iyo xasaanada xildhibaanada. Hubka sharci darrada ah horta xuduudaheennu waxay xirnaayeen 32 sano ayay furnaayeen dowlad adagoo xuduud xirtana maanaan lahayn. Kaas keliya la arkay, kuwa aan la arkin xitaa waa ka soo galan habeen iyo maalin, laakiin kan waa la arkay oo waa la helay. Hubka waxaan leeyahay waxaa iskale arintaas guddiga amniga, waxaana hor yaala sharciga xakamaynta hubka. Waxaan arkayay xildhibaane maalin dhowe halkan ka doodayo lahaa waa in galmudug xildhibaanadeeda loo daayaa. Waa run, waa sax. Annaga talow kuwa galmudug lix baa nagu jira, maxaa iyaga ma la kala shakiyey? Maa lixdaa loo diro? Lix xildhibaan oo galmuduga nagu jira ha loo daayo arrinta galmudug xildhibaanadeeda haddii la yidhi waa ogolnahay. Xildhibaanadaas hadalkooda ay soo jeedeen waan ogolnahay. Waxaan sheegayaa oo kale dagaal beeleedyada hubka intaasaan kaga baxaya guddoomiye guddigaa u saartay, guddigaa u saartay. Waxaan rabnaa qaar baa is-casilay arintan oo ka mida guddiga amniga inaad dib loogu noqdo arintan guddiga amniga lagu soo celiyo. Xildhibaanada galmudug ka soo jeeda ee lixda ee guddiga amniga ku jira arintan inaa u dhiitaan rabnaa oo ayna noqon guddiyadii hore la iska saari jiray. Koow dagaal beeleedyada waxaan iyada ka leeyahay weligood way diri jireen ummadda soomaaliyeedna daaqsinka iyo deegaanada isku haysan jirtay. Inay weligood diri jireen waxaa jira halkan gabay oo waaweyn tiriyey isagoo ka cabanaya beelaha iyo dagaalada soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku hayaan, wuxuuna yidhi annaga heerdaha reer hebel waa isku ilaami, hadba aarankii kacasidii hububa loo jaro, allah ayow abuuritaanka iyagii maxaa mid loo ilaawi waayo. Taa waxay ku caddaynaysaa dagaal beeleedyo inay hore u jiri jireen dadka iyagoo abtii eeliso. Waxaana rabaa oon arrintaasay aan ku eedaynaya wasaaradda arrimaha gudaha, waa inay iska xilsaartaa wasaaradda arrimaha guduhu oo eegtaa beelaha soomaaliyeed iyo dagaalada meesha ka socda. Waxaa jira dood maalmo dhalay soo socotay xildhibaano soomaaliyeed oo hortay hadlaa jira, anigu ma qof ma sheegaayo, haddii hadda qof la sheego waa la iska soo daba qaadanayaa. Laakiin xildhibaano hortay hadlaa jira waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha inuu qurba joogta la shiray isagoo waddankii ay ka jiraan dhibaatooyin badan, oo xildhibaanada meeshaan ka hadlay wax qaran joogaba kuma jirin. Kulligeen qurba jooga anay kuraasaa layna soo siiyey, dhabarkaa laynaga soo taabtay, kuwa lala shiraaya annaga isku midaanna. Waxaa ku jira xildhibaano weliba qurba joogoo 2 sano baarlamaanka imaanay oo intay aamini waayeen dadkiina u shaqeeyeen soo doortay dib ugu noqday qurbihiyo qaarkood taraag dareebala ka ahaa la ogyahay. Qurba joogtu waa iftiinka Soomaaliyeed. Qurba joog hadaanay jirin Soomaaliya ma jirteen 4 iyo 30 sano. Haddii lala shirana xaq baa loo leeyahay in lala shiro. Marka horta waxaan oran lahaa, marka hore annagoo ummadda Soomaaliya ayna soo dirsatay, annagoona laga sugayo waajibaad aad u fara badan, annagoo waddan dhan oo burburay oo intaasoo sano burbursanaa dowladnimadiisina ay soo noqonayso, na laga sugayo horta inaan heeryar cunnada iska dayno, heeryadeenna inaanaa dib u cunay. Waxaan halka ku haynaa taariikhda cunuqabataynta hubka Soomaaliya 30 sano ayay jirsatay. Waxay soo bilaabatay 2013-kii broses laga tiriyey iyo go-aano laga tiriyey ilaa 13 ayay soo martay stages kala duwan ilaa ay soo gaartay December 30-keedii sanadkii hadda dhammaaday in la caafiyo oo deyntii Soomaaliya laga daayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii deynta lagu caafiyey milestones aad sababta ugu badan uu baarlamaankan ku lahaa shuruuc benchmarks siyaasado ay dowladda oo dhan oo isku dhan oo xukuumad leh oo xildhibaano leh oo guddoon leh oo madax leh laga wada shaqaynayay. Waxaad la socoteen halkan inaad joogteen idinkuba
oo waxa sharci aad baas gareysan oo la inta la marin waayay inaa ku guuleysateen marka waxaan leeyahay waa jiclaan lahaa in xildhibaanadu ajendadaana ku jirin waxaan ka hadlayaa shuruucdii hubka ku saabsanayd marka raalli ha la ahaado siyaasadahaas iyo benchmarkiskaas waa midda caalamku inagu aaminay si naloogu ogolaado dowlad jirta oo siyaanadeeda ilaashata aan u noqon karo oo hub iyo waxaan kula dagaalano khawaarijta aan u soo gadan karo ama u heli karo waxaan marka oran lahaa horta dib yeena isugu noqon anagu heeryadeenna yeena dib u cun waa mid waxaan aada iyo aada ula yaabay maalinta weyd oo hadda ugu dambeysay xildhibaanadii halka ka baxay dad ugu dambeeyaan ku jira xildhibaan baa gadaasheeda wuxuu ka leeyahay annaga muhiimadeeda waxay ahay horta maalin kale dowladda maka lumina waa nasiib darro waa nasiib darro ajendaha waa asagii baa ku jira raalli ahaada 10 daqiiqa leeyahay cawud waa iyo hubka laga hadlay inuu maartay cawuda uu soo galay dowladda waxaa lagu eedaynayaa oo leedihiin dowladda ka dambeysa kanaa ka dambeysay 18kii bisha madaxweynuhu wuxuu shir guddoomiyey golaha amniga qaranka shir ay isugu yimaadeen waxaana lagu sheegay xaqiiqda hubkaasi waxa uu yahay go-aanaha laga soo saaray 19kii bisha oo maalintii ku xintay ahayd golaha wasiirada shir degdeg ah maalin jimco ah ayay fadhiisteen shirkii degdegaha waxaa lagu gaaray go-aano waxaa la diray wafdi xukuumadda iyo xildhibaano ka kooban si xaqiiq loo soo helo marka haddaan guddi saaray xukuumad haddaan nahay oo xaqii raalita oo baarlamaan guddi saaray maxay tahay sababta maaragtay ummadda waqtiga looga luminayo in halkan aan ku doodno shaqooyinkii la qaban lahaa ummadda loo qaban lahaana maarata loogu noqonayo iga jawaabina marka halka timaadii iga jawaab qofkii jawaabayo waxaa marka xaqiiq ah waxaan ku idhaahday inuusan baarlamaanku xubnaha baarlamaanku inay u baahan yihiin inay ixtiraamaan go-aanada baarlamaanku gaaro ama xukuumaddu ay gaarto oo intii la socotaa way la socotaa waxaan u sheegaa inta aan la socon dagaalahii beeleedkii ka dhacay mudug oo beelaha dega galdogog iyo bandiiradley inay meel fiican ka gaadheen u xasiliyeen maamul goboleedyada jubbaland iyo galmudug puntland iyo galmudug waxaan hortiina iyo sharaftiina ugu hambalyaynayaa maamul goboleedyada puntland iyo galmudug hawshii ay isku xil saareen oo arrintii dejiyeen askar bay u direen waa la kala qaaday ciidamadii waa la heshiiyey waxaa lagu qabanahayaa insha allah bishaan soo socoto ogost 5-teeda ayaa gaalkacyo lagu guraanada ayaa lagu soo afteeri doonaa intaas gobolladan hortiina ugu hambalyaynayaa idinkuna u hambalyeeya hubka runtii guddiyaa loo saaray ka baarlamaan ahaana guddiyaa loo saaray xukuumad ahaana waxaa loo saaray guddi waxaan qabaa in guddiga laga warsigo aan la hor ordin xubka waayo dalku in loo yahay sirdoon sirdoonka iyo hoojooda in loo daayo ayaga guddigii loo saaray iyaga is warrama oo la keeno guddiga meeshaan taas aan uga gudubno dagaal beeleedyadaan ka hadalno dagaal beeleedyada soona noqday waa dareemi kartaan dalka nooc waxa oo markiisa hore oo dad madaxa looga taagnaa oo uu deganaa marka hore guri qof hal baraaka ka degan magaalo oo nabad helay oo dadkii canshuurta ka qaadee laga dulkiciyey oo dhibaatadiisa laga dulkiciyey ayaa kaasaa wuxuu bilaabay waxaa la tusayaa in uu dhul kale uu ballaarsado meesha dagaalada ka socda oo kale haddii gobollada dib loogu noqdo ma aha magaalada dhexdeeda inuu xabadda ka dhaciso markasta waxay isku dagaalaan meel cidlo ah oo gabiib ah oo qof aan deganeyn dadkii maadaama ay noqdeen dad fadhiyo oo qaboobsaday oo dagaalka ka neebsadeen oo xabad saarneed waayo marka horeba oo dusha laga haystay maadaama ay qaboobsadeen dadkii ayay waxay damceen inay dhul ballaarsi ay samaystaan
markasta dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa meel gabiibe oo dad aan deganayn oo deegan habada markasta kama bilaawato gudaha magaalada markaas oo ka socoto oo magac lagu dhawaajana kama bilaawato meel gabiibe ka bilaawata taas ay naga leeyahay tan kale xasaanad xildhibaano waa isogna kuwii horu joogeen waa joogaan kuwii dambe soo galeen waa isogna oo aniga ka mid ahay dalkan ani kama bixin meelna kama aadin dalkan meeshu ka imaada waa la yaqaanaa dowladii ku meel gaarka qaabku u ahaa waa la garanayaa xildhibaanada qaabkay ahaayeen markii hore waa la garanayaa maanta noocaan u fadhinan waa la garanayaa maaha in annaga oo indhasaab isku ridno inaan dhaliilno dowladdii imaadaba labada lugood aan qabanno oon dhulka la dhacno xaaraan waay waayo annaga waxaan ku fadhinaa baarlamaan ahaanna u fadhinaa dowladdan da shacabka annagayna daawanayaan shacabkii haddaan madaxweynihii imaadaba aan labada lugood qabanno hesusaarihii imaada labada lugood aan qabanno ma qabanaya shacab ma qabanaya annaga ka baarlamaan ahaan annaga la dagaalamayn maxaad dadkii lala dagaalamaayay ciidamadii oo dagaalamaayay adiga meeshaa waxaa ku fadhisaa aysiyaa ku gurigaada kugu jira baruufaa wadataa ninka askariga wuxuu joogaa furunto mishaarkiisa 200 waa adna 5,000 dollaraa qaadataa xildhibaanada shabatiloo inta fadhiya oo dhan maalintoo ma dhahdeen dagaalka ka socdo oo meelaha ka socda qabaadiska lala dagaalamaayo aan ku taakulayna mishaarkanaga hal bil aan siino qof dhahay ma jirto waxaan u leedihin xasanaadii xildhibaanada lagu dhahay waayo xaqaa lagugu leeyahay xaq dadka dagaalamaaya oo 200 qaadana oo furunta joogo adigu ku ilaalinaayo inaad maalin kasto aad daleecad u istaagtaan ood caysaan ood tiraadaan wax dowladda ma qabanayso madaxweynihi wax ma qabanay madaxweynaha dalkan adigoo ciidan la'aaneh adigoo hub la'aaneh waxaad maraysaa waddadan marka horena 12 baabuur iyo 12 ciidanaa wadatay magaaladan xamar noocay ahayd iyo noocay lagu joogo waa la garanayaa magaaladan waxaan joogaa aniga baarlamaan uu joogo 4 degmo le ay ka degan yihiin dowladda ay ka degan yihiin maantan 17 degmo xildhibaanada degan waayo amnigaas yaa keenay dowladdaa keentay dowladda iyada noocaas keentay inaad idinka oo aad tiraadaan maya maya aad dhahdaan maya xaaraan waay sharciga meelha oga dhicina sharciga xildhibaanimada meelha oga dhicina walaalayaalow aan istoojino annaga haddaa istoojin shacabku waa toosa marka aan leeyahay waxay xaq u lahaayeen bay heleen waxaan aaminsanahay inay sax tahay sababta aan u leeyahay jal mudug howlaha ka socda dagaalaha ka socda beelo soomaaliyeed oo badan baa degan xamar iyo airbootka aadan cadde iyo meel walba hubbaa laga rarayay halkii sare ugu dambeeyey beelo iyo ciidamo magacay rabaan ha loo bixiyay ayaa la siinayay aga waxaan aaminsanahay beesha qura iyo dadka qura ka qatan inay ahaayeen waan aaminsanahay sidaas darteed meelo badan oo la mida waa dhici kartaa marka mar hadduu hubkaasi u tegay haddiiba uu jiro mar kalean ku celinayaa dadkaas waxaan aaminsanahay distribution-kii la qaybinayay ama wixii la qaybinayay ee hore wixii uu ahaa ayuu kana yahay hadduu kaasi raashin ahaa kana waa raashin hadduu kaasi rasaas iyo hub ahaana waa hub iyo rasaas sidaasi darteed waxaan qabaa xildhibaan inaan ku saxsanaa dadkaasina xoogaaga yaree u tegay laga hadho waxa ka hadal u baahan waa waxyaabaha kale ee badan ee dalka inoo yaalla laakiin arrintaasi waxaan qabaa inay intaa ku eg tahay qaybtii la qaybinayay intii qatanayd baa ilaahay u keenay oo nasiibkooda u keenay oo calafkooda u keenay waa mahadsantihin.